بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود يا الميل والبوء جوكتان هل كان يوا مرقاتي في كسر دواذا برامج كفلان قين تحقت عالم كا وطبعا أي سنة كلا بكو سد حلباتن برامج داود يا القبطان دنا وركي وجودن بيا حالة كسا نتنياه أو كهن وجواب أدك بحين دنا هدي حالة كستا أي شيء كررتو حل أورك دق دقائق جهات إسلامي جاهنا ووعد كمري إن أي أرجوسن دنا مرك سود دواذا dad fadlan hadi aad nagu cusubtay nagu soo biir janalka subscribe nosr frganbalel sia unoqoto daawadeena ugu horeeyo mahadsanid barnaamijka ayanu gudagalaynaa raiisul wasaaraha israail benyamin netanyahu ayaa kadigay in xiisad kasta oo ay sameeyaan kooxaha hubaysan ee falastiiniyiinta ee kusugan gaza ay kala kulmi doonto jawaab adag wuxuuna hadalkiisan yimid mar uu ka hadlayay duqeymaha cirka ee israail ay ku dileen shan iyo toban falastiiniyiin ah talaadadii kadib weerarkan tirada falastiiniyiinta ee lagu dilay gacanta israail waxa ay gaartay boqol saddex iyo labaatan tan iyo bilowgii sanadkan halka sagaaliyo toban israaiil ah la dilay isla muddadaasi sida laga soo xigtay wakaalada wararka a f b oo ku salaysa ilo rasmi ah oo labada dhinaca netanyahu ayaa ugu baaqay shacabka reer israail inay muujiyaan go-aankooda maalmaha soo socda kadib markii dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah uu ku hanjabay inuu u argudi doono dilka saddex ka mid ah hogaamiyaashooda halka aqalka cadna uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan xiisadda inkasta oo uu aqoonsan yahay xuquuqda israa'il oo ah xulafada maraykanka si ay isu difaacdo oo ay u weerarto dhaqdhaqaaqayaasha jihaad islaami afayeenu hadlay golaha ammaanka qaranka maraykanka waxa uu yidhi waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay xaaladda dejiyaan annagoo tix raacana wararka sheegaya in dad rayid -da. ah oo falastiiniyiin ah si xun loogu dilay falka ay geysteen ciidamada israa'il balse waxa uu carabka ku adkeeyey in go-aanka maraykanka israa'il uu yahay mid adag afhayeenku waxuu intaasi ku daray israail waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay dadkeeda ka difaacdo weerarada gantaalaha ah ee aan loo meeldayin ee kooxaha argagixisada dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ayaa wacad ku maray inuu u argudi doono dadkii ku dhintay weerarka kadib markii ay duulan ku qaadeen afartan diyaaradood oo israa'iil ah ka hor waabarigii shalay oo talaado ahayd waxaana duqayntii ugu horreysay ee israaiil lagu garaacay bartilmaameedyo ku yaalla aagga ay dadka ku badan yihiin ee dhanka xeebta wasaarada caafimaadka ee gaza ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan afar caruurah labaatan kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo qaarkood xaaladoodu ay aada u lidato weeraradaasi ayaa sababay in dhismayaal uu dab qabsado kuwo kalena ay burburaan ciidamada israaiil ayaa sheegay in ay beegsadeen saddex ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa jihaad islaami oo ay u arkaan koox argagixiso iyo goobaha ay ku farsameeyaan hubka afhayeenka ciidamada daniel haagre ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhimashada dadka aan wax lug ah kulahayn balse waxa uu tilmaamay inay adag tahay in laga fogaado sababta oo ah waxaan ka shaqeynaynaa buu yidri sida aan ku ciribtiri lahayn argagixisada habeen iyo maalin howlahooda ku dhex fuliya dadka rayidka dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ayaa xaqiijiyay dilka saddex xubnood oo caan ah oo lagu kala magacaabo jihaad ganaam khaliil al batiin iyo sidoo kale daarikh cisadiin ka hor inta aan la aasien waxaana loo sameeyey aaswadareed wasaarada caafimaadka ee falastiin ayaa sidoo kale sheegtay in duqeyn kale oo gelinkii dambe talaadadii ka dhacday koonfurta gaza ee khanyunis ay ku dhinteen laba nin oo saarnaan gaari ciidamada difaaca israail waxay ku eedeeyeen labada nin ee la dilay inay ka tirsanaayeen ururka jihaad islaami oo gaari ku daabulay gantaalada lidka taangiyada oo ay kusii jeedeen halka laga soo tuuro kahor weerarka dhaqdhaqaaqa jihaadka waxa uu ballan qaaday inuu ka jawaabi doono weerarka israaiil subaxnimadii talaadadii afhayeen u hadlay waxa uu yihi iska caabinta waxay tixgelinaysaa in dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada israail ay noqon doonaan wada dhimbilodaba geysta kale ururka xamaas ee gacanta ku haya marinka gaza ayaa ka hadlay weerarada israail waxayna dhanka kale sheegeen ayaga oo ku hadlaya afka hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ismaaciil haniyah in dilka hogaamiyaasha ay horseedi doonto iska caabin weyn benyamin netanyahu ayaa sheegay kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada amniga inuu amray in la beegsado hogaamiyaasha jihaadka islaamiga ah wixii ka dambeeyay gantaalkii toddobaadkii hore lasoo riday netanyahu waxa uu yihi mabda-eenu waa cad yahay qof kastaa oo na waxyeelayo waan garaaci doonaa netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga labadooduba waxay amar ku bixiyeen in hay-adaha ammaanka ay u diyaargaroobaan xaalad kastaa oo kasii daraysa netanyahu ayaana ku baaqay in laga jawaabo xaalad walbaa oo sii xumaata militariga israael ayaa kula taliyay muwaadiniinta israail meel afartan kilomiter u jirta xuduuda gaza in ay ku sugnaadaan meelaha u dhow guryahooda ilaa fiidnimadii arbacada ergada diblomaasiyadda ee moscow ee dhulka falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in mid ka mid ahi dadka dhintay uu ahaa muwaadin ruush ah isla markaana uu ahaa dhakhtar lala dilay xaaskiisa iyo mid ka mid a caruurtiisa toddobaadkii hore waxaa dhacay weeraro isdhaafsi ah oo u dhexeeya israail iyo kooxaha falastiiniyiinta iyadoo diyaaradaha dagaalka ee israail ay bilaabeen duqaymo dhanka cirka ah halka kooxaha falastiiniyiinta ay gantaalo u adeegsadeen duqaymo ay ku garaaceen magaalooyinka isra'el talaadadii dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ayaa israail ku eedeeyay inay dhayalsatay dhamaan hindisayaasha dhexdhexaadiyayaasha waxayna wacad ku mareen inay u argudi doonaan hogaamiyyaashii lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan nabadda ee bariga dhexe tor ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay rabshadahan dhowaan dhacay wuxuuna dilka dadka rayidka ahi ku tilmaamay waxaan la aqbali karin israa-el ayaa shir ay golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobe ku yeesheen magaalada janeeva waxay ku sheegtay inay qiil u heyso fulinta howlgalkan oo ay sheegtay inuu yimid kadib dhoor bilood oo la weerarayay muwaadiniinta israael avijai kaplan oo ka tirsan qaybta sharciga caalamiga ah ee ciidanka waxa uu yihi israail waxay hagtaa weeraradan ka dhanka ah bartilmaameedyada milatariga oo kaliyana waxay si buuxda uga taxadirtaa suurtagalnimada ah in la yareeyo waxyeelada rayidka si kastaba ha noqotee tan iyo markii xamaas ay la wareegtay gacan ku-heynta gesa sanadkii laba kun iyo toddobadii waxaa socday dagaallo iyo iska horimaadyo hubaysan oo u dhaxeeya israa'eil iyo kooxaha hubaysan oo falastiiniyiin ah balse waxay xiisada sii xumaatay tan iyo markii isbahaysiga garabka midig ee netanyahu uu la wareegay awoodda israaiil bishii diseembare lasoo dhaafay gaar ahaan kadib markii ay dilaaceen qalalaasihii ugu weynaa ee gudaha israa'iil tobanaan sano kadib taasoo ay ugu wacan tahay xukuumada garabka midig oo ku adkaysanaysa isbedelada dhanka garsoorka taasoo hadda dib loo dhigay netanyahu qudhiisa ayaa wajahaya eedeeme musuq maasuq wuxuuna ku socdaa waddadii lagu maxkamadeyn lahaa laakiin waa uu diiday dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey dadka falanqeeya arrimaha amniga bariga dhexe waxay sheegayaan weerarada netanyahu uu amrayo ee la qaaday waxay e ka dhigan tahay in lagu mashquulinayo dadka shacabka ah ee isaga kasoo horjeeda waa israa'iiliyiinte sidoo kalena waxa uu kaga soo horjeedaa iskahorimaadyada tirada badan iyo banaanbaxyada la dhigayo taasoo haddii kooxaha ka dagaalama gaza ay iyagu bilaabaan weeraro dhanka gantaalada ah aanay suuragal noqon doonin in dibadbaxyo uu socdo ama dibadbaxyo ay dhacaan qof walbaana nafteeda ay meel un u raadsan doonto sidaas darteed waxaa la leeyahay netanyahu waa sababta uu dabkan u shidayo taasoo uu ku doonayo in markii duqeyntu dhankooda ay ku bilaabato shacabkii isaga kasoo horjeeday ay faarujiyaan fagaarayaasha ay dibadbaxyada kadhigayeen sidoo kalena jihada iyo dareenkooda uu dhankaasi u weeciyo oo uu kasoo jeediyo dhankiisa daawade aragtidada qaybta hooseommitgnogu reeb walaalaha falastiin aanu duceeno banaamijka falanqeynta xogta caalamood ka daawanysanmaaati tvqybtawanageynta برامجك كان انت أنا كل من النبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته